السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوة يا شقي ما بدنا كل انتو وناس نكون سردوا هذا برنامج كان ارمى بوك سبسكا مجنع سيقا فلان تاكا هذا النو فلان داوة دا ديات صاحب نقو عصب جنال كي سبسكراب سار لايك شاري كومنت كي عمرنا وحمر كواتكو بلا وانا فيلم كي هوليوود كي عالمي غودزيلا في سكين كون ايا دبعا وحوليقا وعلى الحال لقودا هندية ما دام مشروع عن اصول رقرسد هاتن ديوان قرش مدة افر مال مودة inu ku soo xareey 22 koror ka dib markii sabdigiisa kuwad u soo ragash filmka inuu keenay 6 koror wuxuuna ganacsigiisa inta ugu badan 70% ka badan uu ka sameeyay dhankaasi koonfur hindiya gobolada ku yaalo waxaa muuqata marka film Godzilla vs King Kong drof kast oo jirta mashruuc aan maaha kanaayo inkastoo dabcan magaalooyinka Delhi iyo Mumbai ganacs adag uu san ka sameeyay haddana sabdigiisa uu ka xoogan ayuu ka sameeyay isku soo wado filmkan waxa la rajaynayaa weekendigiisa kuwad markuu dhameysto ama maanta waxa la ganacsiga uu sameeyay markii lagu daro inuu soo xareeyin doono 82 koror ilaa 30 koror inta uu dhaxeeso waana ganacs heer sare ah wafa hindi ka jira markii laga cabir qaato hindi waxa uu ma aha markii laga cabir qaato film Godzilla vs King Kong ganacsi waalida uu ka sameeyay suuqyada caalamka ee gaar ahaan dhankaasi faa'iisteeg bari fog dhahatan official kale soo daabacay filmkan waxa uu soo ragashay $70 million ka mareekanka inuu ka soo xaray dhankaasi jayna oo wali maanta waxa uu sii dhimantay sidoo kale markii la fiiriyay filmka lagu magacaabo Godzilla vs King Kong 37 market ayaa laga daawaday ama 37 suuq caalami ah laga daawaday dalal kala duwan oo hindi ku jirto uuna ka soo xaray $100 million ka mareekanka waa filmkii ugu horeeyay tan saameyntii coronavirus kadib oo dabcan si guud kaga gadma dhammaan tiyaatarada kala duwan ee daafaca caalamka sida darteed mar Godzilla vs King Kong wax weyn ayuu soo kordhiyay waxaana la rajaynayaa maanta waxa ganacsigiis markii lagu daro in weekendigiis kuwaad uu ku dhawaan doono $150 million ilaa $200 million mareykanka inuu soo xaran doono ganacsigiis dibad iyo dal waxaana muuqata marka mashruucan kalaasiga ah in si weyn u hirgalay daawadayaashana si waaliya u daawanayaan dhinaca kale markii aan soo qaadanay filmka lagu magacaabo Rangide mashruucan dabcan taluugay hogaamiyalkii Nitin iyo gabadha lagu magacaabo Karti Suresh asigana si qurux badan u gudnaa filmka waxaana u soo ragashay 2 maalmood ugu horeysa inuu gudaha Hindi ka soo xareeyo 12 koror ganacsigiis dibad iyo dal markii la isku daro halka dabcan gudaha Hindi aan shorti kadib uu keenay 10.4 koror lacagta nadiifka ah suuqyada caalamka uu ku wanaagsan ku dhawaad wuxuu maray 2 koror waxaa muuqata marka filmka Rangide inuu guuleysan doono maadaama ganacsi wanaagsan uu sameeyay jimcadii sabti waxa la rajaynayaa maanta oo xadana inuu sii karo qaadan doona filmkan taluugu ah waxaana muuqata dabcan fanka koonfur hindi laga ma waayo todobaad kasta oo film cusub markuu soo baxo waa qasab inuu film guuleysto oo ganacsi wanaagsan sameeyo haatan Rangide ayaa lagu tashanayaa todobaadkiis kood markuu dhameysto inuu filmkan guuleysan doono dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyin kala jira daawadayaasha qiimaha badan maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen hadii aan firino Today in History maanta kale waxaa soo baxeen filimada shacabtirada badan ee ka mid ah filimka lagu magacaabo Egg or Egg Gayara oo dabcan hogaamiyalkan Sanjay Dutt iyo Govinda filimkan shacabtirada badan soo kalena waxaa ku jireen Amrita Arora iyo gabadha lagu magacaabo Nandana Sen nasiib darro filimkan David Dewan sameeyay wuxuu noqday bilow average ama ganacsigiisa wax yar ayuu lumiyay waxaana la daawo 18 Maarso sanadii 2003 wuxuuna soo xariyay 11.72 koror waxaa lagu qarash gareeyay 9 koror ribar sababtu ugu guldareysto waxay tahay filimkan qoliyaha ajirada qiimeyn waxay ku iibsadeen 7 koror waxay dib ka gaareen 6.13 koror sidoo kale tan filimka Egg or Egg Gayara waxaa tigid u goosteen sida haatan diwaan gashan daawadayaasha qiimeyn badan 5,710,000 qof oo lacagtii 11.72 koror oo keenay muddo haatan laga joog 18 sano kadib waxay u dhigmataa 17 koror dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimka shacabtirada badan jahwareerka 123 oo hogaamiyalkan Sunil Shetty Sarkabuuri Barashrawal sidoo kale tan ay kula jiraan Isha Diol iyo gabdha kale ee filimka kan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah wuxuuna dabcan soo xareeyay sida haatan diwaan gashan 17.12 koror waxaa lagu qarash gareeyay 14 koror wuxuuna soo baxay 28kii Maarso sanadii 2008 filmka 123 qoliyaha ajirada qiimeyn saami ah waxay keenay 7.22 koror sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 3,309,000 qofood lacagtii 17 koror uu soo xareeyay filmka muddo haatan laga joogay 18 sano kadib waxay u dhigmataa 33 koror dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filmka mutam ku xarakeeyay kaliya filmkan action kaas oo kale mutam jack report ku xarakeeyay wuxuu soo baxay 28kii Maarso sanadii 1997 wuxuu noqday film guul daraysto flop ah mutam kaliya wuxuu soo xareeyay 2.73 koror waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 koror sababtoo flop uu noqday xitaa qoliyaha ajirada qiimeyn waxay ku iibsanay 1 koror ribar waxay dib ka gaalay 2.22 koror filmkan dabcan waxaa tigid u goosteen sida haatan diwaan gashay 3,123,000 qof oo mutam kaliya 2.73 koror oo soo xareeyay muddo haatan laga joogay 4 sano kadib waxay u dhigmataa daawadayaasha qabada 30 koror sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Yangistan oo hogaamiyale ka ah Jackie Bagani gabadha lagu magacaabo Neha Sharma wuxuuna soo baxay 18kii Maarso sanadii 2014 Yangistan wuxuu noqday film guul daraysto burbur disaster ah wuxuuna soo xareeyay 6.98 koror ayadoo lagu qarash gareeyay 8.2 koror qoliyaha ajirada qaybiyan waxay ka heleen 3 koror filimkan waxaa tigid u goosteen 8,460,000 qofood lacagtii 6.98 koror uu keenay filimkan muddo haatan laga joogay 7 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 9 koror ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka action ka lagu magacaabo Dishkion oo dabcan hogaamiye
oo ka aktarka lagu magacaabo Herman Bawaja sidoo kale tan ay kula jireen jilayaasha kala duwan sanad doon oo kula hadal muhiim ah oo waliba muqaal marti la fidi ah filimkan Dishkan wuxuu noqday mashruuc barbaro dhisaasir ah sidoo kale tan waxa producer ka adam saasare ka Shilba Sheti Dishkan wuxuu soo baxday 18 Maarso sanadii 2014 wuxuuna soo xariyay 4.8 kararida lagu qarash gareeyay 39 karar mashruucan qasaare la xal Shilba Sheti kala kulanta waxaana dabcan saami ahaan laga 2.5 karar sidoo kale tan waxa tii dugsteen 600 kun qofood lacagtii 4.8 karar oo kana filimka Dishkan muddahaatan laga jawaabtay 7 sano kadib waxay u dhigmataa 7 karar guud ahaan barnaamijkan akhbaaraadka ama box office intaasan ku soo ilaanana fadla firkiina kadib to qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.